madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gabagabeeyay booqasho 2 maalin ah oo ay ku joogeen dalka Qatar kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen dawladda Qatar. madaxweynaha ayaa intii ku sugnaa dalka Qatar wuxuu kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal, taageerada dawladda Qatar ay siinayso dawladda cusub ee Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka iyo waliba dib u dhiska dalka. si fiican ayuu soo dhaweeyay dawladda Qatar Soomaaliya xiriirka lalahay waxaan ka wada hadlay arrimaha caafimaadka iyo gacan laga siiso, waxaan ka wada hadlay arrimaha waxbarashada iyo gacan laga siiso iyo arrimaha infrastructure dhismaha iyo sidaas oo kale qayb ay ka tahay energy-ga xayay Soomaaliya waxay u baahan tahay electricity u baahan tahay wax walba oo dalkaas ku istaagi karo iyada naftigeedu waxay laga ballan qaaday inay gacan laga siin doonaan. dhinaca kale wasiirada ka socday dawladda ee kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna la kulmay wasiirada dhigooda. wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulan ballaaran la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoo oo uga warbixiyay xaaladda dalku uu marayo iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray kulamadii dhex maray dawladda Qatar. safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Cumar Idris iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Askar ayaa madaxweynaha uga waramay xaaladda kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. madaxweyne dalkan haddii aan kiira dalkan waa dal aad iyo aad Soomaalidu ixtiraamo una jecel dal haddii uu dalal badan ummadda halkan joogta ku nool ama ka shaqaysato qaar badan carruurtooda marka waxbarasho gaaraan dalalkooda ku jiraan, laakiin markuu dalka u burburay waxay noqotay marka waxbarashadii sidii la rabay dalka inay maaragtay ay u waayaan oo sistamka dalkan hadduusan qofka dawladdu u shaqaynin ilmihiisa inuu iskuul private u geeyo. jaaliyaddan waddankan Qatar madaxweyne waa jaaliyad qadiima 1928 ayaa raggii ugu horreeyay waddanka yimid. waxay ku leeyihiin karaamaya ciise iyo magac. waa jaaliyad aan marnaba furfurmin, gacmaha is haysata, wixii culus ee dhibaatay ku yimaada isla kaashata. waxaanu jeclaan lahay in ummadda Soomaalida meel kastay joogaan adduunka inay sidaa noqon lahaayeen. waxaan qabaa inay wax badan inoo kalsoomi lahaayeen. aqoon-yahano iyo ururada dhalinyarada ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabaha ay qabteen, iyadoona ay talooyin kala duwan dawladda Soomaaliya u soo jeediyeen, iyadoona madaxweynuhu uu ballan qaaday in la furi doono xarun qaabilsan xiriirka jaaliyadaha. madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xilligan u leedahay dawladda Soomaaliya safarada dibadda, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in marka hore albaabka uu u furo wasiirada arrimaha dibadda iyo qorsheynta si halkaasi ay uga sii ambaqaadaan dhammaystirka heshiisyada ay dawladda Soomaaliya gasho. allahan oo waxay u baahan yihiin ama loo baahna aniga madaxweynuhu inuu albaabadaas furo, in madaxweynaha siyaasadiisa la fahmo iyo meesha u socdo, in aanu ka turjumayo shacabka Soomaaliyeed aan u sheego waxaan naga u baahannahay baahidaan u qabno inaan si fiican u sharaxno. kadib markii madaxda sare ay meel soo dhigaan waxaa soo galaya markaas dawladda inteeda kale iyo hawshaasi iskale oo technical ku xidhan. waa loo baahnaa dhaqdhaqaaqyadaas inaan samayno bacdamaa annagu aan isku filnayn hadda waqtiga xaaladda la joogo. maxaa yeelay fadhigaaga wax kugu imaanaya malaha. annaga baahi qabna, dalkeenu waa bukay, dadkeenu waa baahan yihiin, shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta. dhinac walba dalku uga baahan yahay kaalmo ugu baahan yahay ilaa dadku ay fahmaan inay canshuur bixiyaan
systemkan canshuurta lagu qaadaya aan dejinno oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka bixiyo waa u baahnaanina caalamka laakiin waxaa loo baahan yahay intay kaalmada tusinayaan aduu naftaada inaad isku diyaariso dadkaaga inaad wacyigeliso oo loo sheego dowlad bannaanka laga maamulo ama dowlad bannaanka laga taageero dowlad maahayn annaga iskale dowladdaani aan isku tashanno. dhinaca kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu soo magacaabay ra'iisul wasaare howlkar ah wuxuuna sheegay in isaga doorkiisu uu yahay inuu soo bandhigo halka loo socdo tan waqtiga marka iyo inaan wax kala qaban lahayn waa horaan la tababarshaysta markii aan keenay barnaamij fiican barnaamijkii dowladdiisu waa ku filayihiin hawsha anigana hawsha waa u dhiibay lama gacmeeyo anu waxaan bixiyaa direction halkaasaan rabaa in la gaaro barnaamijka dowladdiisa laga rabaa sidai ku gaari lahayd. wafdiga madaxweynaha ayaa maanta ka duulay magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyagoo ku sii jeeda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.